aan garabkayga waxaa taagan goolhayaha gobolka Sool ee Yuusuf Lambasa oo in badan wacdar ka soo bandhigay garoomada ee garoonka Hargeysa Stadium. Yuusuf, xaalad caafimaad buu ugu dambabaxay hadii sababa isla galabta wuxuu ka soo degay Ciigaal International Airport. Yuusuf, bal dareenkaaga xaaladdaada caafimaad, in badan bulshadu way ku ducaynaysay, way ku tabayeen, bal dareenkaaga maxaad oranaysaa bulshada aad la wadaagaysaa? Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Marka ugu horreysa alxamdulillaahi rabbil caalamiin, mahad Ilaahay subxaanahu wa ta'aala asaga iska leh asay usugnaatay, yacnii nabarkii iga soo gaaray ciyaarihii gobollada Soomaaliya anigoo ciyaarayo. Xanuunka kadib yacnii taageerahayga iyo shacbiyadda Soomaaliland intaba way ila damqadeen oo way ii damqadeen in xaaladeeda caafimaad inay isoo laabato oo sidii hore inay igu soo laabato. Runtii kaalin weyn ay igala qaateen, hadday noqoto duco iyo hadday noqoto iyo maaragtii booqasho intaba. Intaa iyagana uga mahadcelinaa. Marka u horeysan waxaan leeyahay taageere meel walba ay joogaan, insha allah waan idin jeclahay soo dhawaada. Marka waa dimar waad insha allah aniga waa idin caafimaad qaba. Caafimaadkii sidii hore igu soo laabtay, caafimaadkayga waa boqolkiiba boqol insha allah. Mar walba idin faraxsanaan doonaa, waan idin caafimaad qaba insha allah, idinkana ii faraxsanaada. Yuusuf, masi Soomaaliland ee kubaddeeda ama ha noqoto Hargeysa ama kooxa Hargeysa ka dhisan, ma ku hawn weyntaa inaad ka mid noqoto ama sidoo kale goolhayaasha aad ka mid noqoto Soomaaliland ugu cadcad? Haa, waanu ka muweynahay insha allah inaan naqdo golayaasha ugu cadcad ama ugu wanaagsan gobollada Soomaaliland. Tartamada kasoo muuqda inaan naqdo waanu ka muweynahay insha allah. Koobkii gobollada maxaad ku xasuusan doontaa Soomaaliland dhacay ee wacdarihiisa lahaa, saameyntiisa iyo hadalayntiisa intaba ay badnayd? Walle, koobka gobollada Soomaaliland waxaan ku xasuusan doonaa runtii waxa igu soo gaaray horta dhaawac aniga weligay intaan kubadda cagta aan ku jiro igu soo gaarin. Lambar wan waxaa ka ahaa dhaawacaas inaan kusoo xasuusto insha allah. Nafsadeedan yacni dhibaato been gaarsiiyey, taalo milyoon bay igu tahay insha allah. Ugu dambeyn, maxaad u faraysaa Soomaaliland guud ahaan dhalinyarada iyo ciyaartooyda Soomaaliland guud ahaan aad u faraysaa? Walle, dhalinyarada iyo ciyaartooyda maaragtay ciyaaraan kubadda cagta Soomaaliland waxaan farayaa marka waad iyo mar labaadba isboortiga in maaragtay diirada la saaro, in badan in juhdi la geliyo. Waa meesha ugu horreysa qofka bini'aadamka ama ciyaartooyga ama balaayarka oo hadduu juhdi dadaal badan oo geliyo oo ku hormari karo naftiisa, ku hormari karo insha allah inay ku dadaalaan.